wasiirka arrimaha gudaha ee waddankan Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa waxa uu toddobaadkii hore tagay ama toddobaadkan tagay magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulankaasi waxa uu ka dambeeyay ama ee ka horreysay in labada madaxweyne ay khadka taleefanka ku wada hadleen si loo dejiyo xiisadda labada waddan u dhaxaysa. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa talaadadii waxa uu magaalada Addis Ababa kula kulmay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo uu kala hadlay dadaalada la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka dhaxaysa ama ka dhaxoogan Soomaaliya iyo Kenya. Matiang'i iyo wafdigiisa ayaa Addis Ababa tagay kadib markii ay Muqdisho kula soo kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay isku soo raaceen in uu booqdo waddanka Kenya waqti dhowna uu yimaado, inkastoo aan la shaacinin muddada kama dambaysta ee madaxweynuhu iman karo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa lagu sheegay in Fred Matiang'i uu u diray Uhuru Kenyatta si uu ula soo kulmo Abiy Ahmed xiisadda labada waddan u dhaxaysana u dhexdhexaadiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu inoo wada hadallo la soo galay Abiy, kuwaasi oo u diray madaxweynaha Kenyatta u diray, ayaa wax war qoraala lagu yidhi uu ka soo baxay ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in waddanka Ethiopia Abiy Ahmed iyo ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Kenya Dr. Fred Matiang'i in ay ka wada hadleen xiisadda labada waddan iyo arrimaha u dhaxaysa. Faahfaahin dheeraad ah lagama bixinin kulanka iyo sida uu yahay iyo xaalku iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa kulankaasi. Ethiopia ayaa la rumaysan yahay in ay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay ku cadaadinayso in uu taleefoonka ama ay ku cadaadisay ku hadalkii taleefanka. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Abiy Ahmed uu ka dambeeyey inuu madaxweyne Farmaajo la soo hadlo Uhuru ay labadoodu wada hadlaan, arrintaasi oo iyadana aha war laga helayo taleefoonkii ay labada madaxweyne ku wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa waxa uu aad isugu dhow yihiin madaxweyne Farmaajo, sida la sheegay saaxiibana ay yihiin, oo hadda ka hor u kaxeeyey magaalada Nairobi markii kulankii ama uu khilaafyadu markii ay bilaabanayeen oo khilaafyadu weynaanayeen. Taasi ood wada xusuusataan in magaalada Nairobi kulan saddexda madaxweyne dhexmaray. Kenya ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay Ethiopia oo ay ciidamo ka joogaan gobolka Gedo ay awood u leedahay in ay wax badan ka dhaadhiciso madaxweyne Farmaajo. Sidaas darteed dowladda Kenya waxaa la sheegay dadaalkeeda inay u weecinayso dhinaca waddanka Ethiopia si ciidamadooda jooga gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo kuwa Ethiopia ee jooga ee labada gobol ee ciidamada kale jooga labada dal kale leeyihiin in aynan isku dhac iyo dhibaato khilaaf labada dal u dhexeeyana uusan halkaas uga dhicin. Xiisadii ka dhacday Barad Xaawo ayaa dadka siyaasadda falanqeeya ku sheegeen inay khatar Ethiopia Kenya tahay oo ay arrintu Soomaaliya ka weyn tahay. Taasi ayaana keentay in madaxweyne Kenyatta uu kulankaasi iclaamiyo ama uu qabanqaabiyo Matiang'ina uu la soo kulmo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia. Sidoo kaleeto waxaa sheegaya waxaa jira warar soo baxaya oo ah inuu Abiy Ahmed ka dambeeyo qorshahan, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo Kenya ama labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya cidda wada hadashinaysa lagu sheegayo in ay tahay Abiy Ahmed Cali oo isagu arrintaasi ku jira. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya kama aynan hadlin ama ma aysan sheegin cidda ka dambeysay kulankooda, balse waxay sheegeen inuu isu soo dhawaansho jiro, wuxuuna hadalkani ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya shalay ay sheegtay inuu soo hagaagayo xiriirka ka dhexeeya dowladda waddanka Kenya. Sidoo kaleeto dowladda Kenya ayaa dadaalkeeda ugu badan la sheegayaa inay sidaan hore u sheegayba ku weecin doonto dhinaca waddanka Ethiopia si ay iyagiyo Ethiopia u kala badbaadaan. Ra-iisul wasaaraha waddankani wasiirka arrimaha gudaha waddankan oo ah nin kolkii dhinac loo fiiriyana ra-iisul wasaaraha waddanka ah oo madaxa xukuumadda, sidoo kaletana shaqooyin badan oo madaxweyne ku-xigeenka laga rabahayey, ayaa hadda waxaa iyadana waddankan Kenya waxyaabaha aadka looga hadalaya ka mid a inuu shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda uu gacanta ku dhigay oo rashal umaama ama qaarsaar noqotay, arrintaasi oo Kenya iyada lafteeda aad looga hadalhayo. Waxa uu u wareegahayo kolba waddan loogu dirayo Matiang'i wasiirka arrimaha gudaha ah iyada oo wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasiirkeedii ay joogaan. Cabdi Axmed, soo dhow.
horta si kooban magaciisa Cukaash baa u jeeda wuxuu leeyahay waqtigiina soo dhabaade si kooban hadii horta madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu awood u leeyahay qof alaale qof ku rabo oo dawladdiisa ka tirsan inuu adeegsado laakiin weli calaama su'aal weyn ayaa saaran meeday Rachel Omamo meeday dabcan xitaa duu diraayo Matiang'i dadka qarba waxay qabaan eedana uu raacin lahaa sababtoo arintan waa arin wadan kale aad la kulmaysid marka foreign affairs ay hoos imaaneysa laakiin dabcan saad u sheegtay Matiang'i waa super minister ama waa sida chief minister amal madax hukoomada amal laakiin socdaalkiisa uu Abiy Ahmed u tagay oo maaragtay muxuu ku saleysan yahay ma laga yaabaa in maaragtay lagu heshiin waayay labadii saacadood xamar la isla joogay markii loo fiiriyo wafdigii uu isaga hoggaaminayay Matiang'i ma laga yaabaa in la isku gacan saaray sababtoo saxaafadda waatii maaragtay albaabaha laga qariyay isaga iyo Abiy Ahmed waxay isu sheegeen kulli maaragtay cid og ma laha inta badanna waxa weeyaan sawirahan aan arkayno ragan wada qoslaayo oo maaragtay kaftamaayo waxa weeye dadweynaha unbaa la tusaa laakiin markii shirarkaas la galo inta badanna ma aha keligood inay galaan raggii ay isla socdeen oo wafdiga u ahaa oo arrimahaas u dundulole ayaa meesha fadhiya maya tan ma socon karto muran ayaa meesha dhexmaraa marka waxaad moodaa maaragtay in tensionka ama xiisadda waxay waxoogaa yara qabowdaa markii maaragtay shacabka uu arko madaxdii oo isu timid oo kamerada intay soo hor istaagaan oo maaragtay la garabka la isa siinaayo oo la isla muusoonaayo waxaa waxaad moodaa inay dejiso laakiin waa short term laakiin waxa weeyaan halka kaliya wuxuu noqon karaa waraha shirkaas ayaan qabanay nuxurkaas iyo qodobkaas ayaan ku heshiinay markaas unbaa dhigi kartaa wax natiijo laga gaaray waxa aad loo hadalhayay arinta Ethiopia Kenya in xaaladda Jubaland ka taagan ay isku dhac labada wadan keeni karto maadaama ciidamadooda ay halka joogaan waxaad moodaa in arintaas inay soo baxdo Kenya ma isleenahay ama suurtagal ma tahay sida dadka qaarkood ay ku doodayaan ba ama dadka siyaasadda falanqeeya in ay baqdin dhinaca Ethiopia ama muujiso ciidamadeeda Jubaland jooga ee Kenya iyo kuwa Ethiopia inuu iska horimaad axmar ama khilaaf labada dal u yimaado sida darteedna hawshan inta leeg ay ugu talaabsadeen oo markuu Matiang'i ka yimid xamar ba hore hadana dhisaba loogu diray marka may way dhici kartaa laakiin hal baan anigu kalsooni muujinayaa maadaama Abiy Ahmed uu meesha ku jiro inkastoo isagana danihiisa gaar uu wato laakiin hadii aad fiirisid dadaalada uu soo sameeyay siibatan maaragtay geeskan Horn of Africa geeska Africa dadaalada uu soo sameeyay iyo dadkii siduu maaragtay isu keenay waxaa laga yaabaa in wax alaale wixii dhibka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya inuu isaga daacad ka yahay inkastoo weli haddana Ethiopia ee danaheeda gaar wadato marka bal aan ka dhursugno waa tahay dalmaatanta Cabdi Axmed